munaasabad ballaaran oo lagu taageerayay murashaxa madaxweyne ee xisbi xaakimka kulmiye ayaa habeenimadii xalay ahayd lagu qabtay degmada Alaybaday ee ka tirsan gobolkani Gabiilay, waxaana kala qayb galay munaasabadaasi ballaaran maamulka xisbiga kulmiye ee gobolkani Gabiilay, cuqaasha iyo waxgaradka degmada Alaybaday haweenweynaha degmadaasi, waxaana soo qaban qaabiyay xafladani ururka samawada ee ka dhisan degmadaasi Alaybaday. garankan jamhuuriyadda Soomaaliland ee maanta aynu ku noolaynaa inaan dhex joogno waqti aynu cabsano soo dhaafay maanta waxaa majaraha u haya ruux cadaan weyn oo dalka hoggaaminaya oo xisbigan soo barbaariyey oo calankan maanta aadunaysaan xisbigan kulmiye soo abaabiyey oo aan garankan maanta looga cabsanayn baa majaraha waddankan gacanta ku haya. wuxuu noo tilmaamay oo xukunka soo socda ama xisbigaasi uu tilmaamay in la doorto oo xisbiga majarihiisa sii wado waqtiga soo socda mudane muuse biixi cabdi oo uu dadkaa dhexbahay oo uu soo halgamay oo ka dhiidhiyey inay dadkiisa iyo dalkiisu sidan ku jiraan jabhadiya sanab noqday uu halgamayay maalin walba oo dhow kun oo dagaal soo galay. haddaba ninkaa dhabacda ayo ka soo badbaaday ilaahay dadkii maanta inagu soo celiyey ee aynu la waryan hatankaa sano marayno aynu ku naaloona nabad ee aynu dhex fadhiyo weeyaan ninka la sheegaya haddaba muuse waa ninkaa. waxaan mahadnaqayaa mahadnaqbaan ku noqonayaa gabdhaha quruxda badan lee caawa degmada Alaybaday halkaan isku nabaday hoos fadhiya eeisa soo abaabulay ee samawade magacoodu yahay ee xisbiga taageerada mugaya miisaankale u muujiyey boqol jeer baan idiin mahadnaqayaa sidaad ku soo abaabusheen waqtigiina qaar iyada ka ku soo fadhiisateen. ururka samawada ee haweenka ee taageerada buuxda u muujinaya mujaahid muuse biixi cabdi isku xidhkeenuna faa'iido badan ayuu leeyahay degmadeena, waayo xisbi kale maanta waxba inoo maaha. musharaxa muuse biixi cabdi waa nin ka soo jeeda gobolka Jimcad oo baanta horumar iyo go'aan iyo guul gaadha. waxaana dhan lahay dhalinyarada iyo maanta mustaqbalka waxaa tihiin dee dalka Soomaaliland gobolka Jimcad maasha allah uun ku ambaryanayaa qabyaaladiyo yaa ree hebelay inagu qabyaalad malihin Soomaaliland baynu nahayno Soomaali leen buu soo halgamay hal maanta musharaxi waa kii dhiiggiisa u daadi dadka waa la dhowrayaa dowladnimiya nidaam iyo shaquliyad aan adayg bukeeri doonaya wanaag hay-ad dowladeed bukeeri doona muuse bayaan isku duubni cudud aan u muujino xisbigeena kulmiye tahay inaanu ku garab taagnaan xisbiga kulmiye kana mid noqono dhalinyarta u halgamaysa xisbiga kulmiye kulmiye muuse soo ma dooranno yaan codka siinaa waanu samaysanay urur dhalinyareed waxa weeyaan taageerista xisbiga kulmiye iyo musharaxa muuse biixi cabdi. haweenka ee ururka samawade waxaanu leenahay taageero buuxda, waxaanu haynaa xisbiga kulmiye waana nin dhiiggiisa noo soo furay waayo dagaal badan buu soo galay si aanu nabad ku seexan lahayn. waxaanu leenahay muuse biixi cabdi isku soo wada duuba xafladani ayaa noqonaysa tii abid ugu ballaarneyd ee ka dhacda magaaladaasi Alaybaday. waa Cilmi Maxamed Jaamac, fogaan aragga xorta Star TV magaalada Alaybaday.